Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cambaareeyay qaraxi ka dhacay fagaaraha loo yaqaan Maskal Square ee magaalada Adis-sababa. Halkaas oo ka dhacay isu soo bax lagu taageeray Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku hadlay afka xukuumadda ka shacabiga Somaliland wuxuu ka tacsiiday Ra'iisul Wasaaraha xukuumadiisa iyo shacabiga Ethiopia dadkii ku geeriyooday iyo intii kale ee ku dhaawacantay qaraxaasi oo ahaa fal arxan darro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumadda iyo shacabiga ay garab taagan yihiin dawladda iyo shacabiga Ethiopia oo ay wadaagaan xiriir sukeeye mid darisnimo iyo mid saaxiibtinimo ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Madaxweynaha oo uu ku seexnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax Guri Barwaaqo.